ciidamada booliiska ee gobolka Saraar oo horkacayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar gaashaana dhahay Xasan Ismaaciil gacma yare ayaa maanta waxay gacanta ku soo dhigeen badeecada kootarabaan ah oo si qarsoodi ah looga soo galiyay dhanka maamul goboleedka Puntland waxana howlgalkani intuu socday sidoo kale ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen dadkii iyagu sida sharci darada ah u soo gelinaya badeecadan kootarabaanka ah oo ah buco ay xukuumadu ka mamnuucday dalka ugu horeynba waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar gaashaana dhahay Xasan Ismaaciil gacma yare waxaanay ka warbixiyeen howlgalkan ee ciidamada booliiska ee gobolka Saraar ay ku soo qabqabteen badeecadahan sharci darada ah iyo weliba dadkii watay waxaanay mas-uuliyiintani digniimo culus oo kama dambaysa u direen cid kasta oo ku howlan arrimahani maanta oo jimco ah abaaro 11-kii barkii waxaa booliiska qaybta gobolka Saraar oo kaashanaya dadweynaha ay gacanta ku soo dhigeen baabuur iyo badhbac ah oo laga keeray boosaaso laguna rogay ruuca taleelo meesha loo yaqaano u dhexaysa wadaamuga iyo xayraba halkaasoo looga sii guro burco iyo gobollada galbeedka bacdu waxay ka mid tahay waxyaalaha dabar jara xoolaha sidaa la ogyahayba deegaanka dabar jara dadka laftigiisa caafimaadkiisu yaari u wanaagsanay sida la sheegay waxaanu barasaab sidaad howlgalkaba noogu timi annagoo kaashanayna dadweynaha oo booliiska aada ula shaqeeyo kalsooni ku qaba gacanta ku soo dhignay bacaha iyo weliba eedaysanayaashii bacaha ka soo iibsaday boosaaso kuwaasoo inaga dhaafa wadadan habare heshay waa laba dhilo caadaystayaal ah nin beryahan ma qaadin nin baa wada kiina waa nagaa maanta soo qabanay booliiskana waxaan u rajaynayaa guul in waqtiga ay soo qabteen oo ahaa waqti kulul waxaan leeyahay hawshiina wada cidda hawgaha barannida ciidiina iyo calankiina idin og taliskeena iyo dowladeena idin og cidda uga gaabsan baynu shaqadeenna waana idiin habalyeynayaa alaahi barakaatuh marka hore ilaahay baa mahadleh marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta oo maalintan jimco ahaa ee heli dheega ah howlgalka adag sameeyey ee gacanta ku soo dhigay bacaan aafada ah gobolkeenu waa gobol ballaadhan waxaan codsanaynaa in insha allahu tacaala ciidanka loo soo kordhiyo sababtoo ah howlgalka ku badan siistaba joogay halka hawsha ugu jiraan waa la socdaa bacaha iyo dhuxusha iyo aafooyin kaliba way jiraan xoojin xagga ciidanka ah xagga gaadiidka booliiska ah xagga isuduwayaasha laftooda waxay u baahan yihiin in la xoojiyo waayo waxa weeyaan wasaaradda deegaanku bacahan had iyo jeer aada bay ula dagaalantaa dhuxusha aada bay ula dagaalantaa balse halkan waxay u baahan tahay in aada loo xoojiyo gobolkan oo gobol ballaadhana oo kontrabank oo dhammi soo maro wuxuu u baahan yahay in na la xoojiyo aada iyo aada baan mar labaad booliiska ugu mahad celinayaa taliyahooda aada baan ugu mahad celinayaa waxa weeyaan waa ciiddeennii waa qarankeennii waxa aafadihiina waa waxa hadhow toole xoolaheenna iyo geedkeenna iyo deegaankeenna kharibaya maaha markii igu horreysay ee ciidamada booliiska ee gobolka Saraar ay gacanta ku soo dhigaan badeecado kootarabaan ah oo laga soo geliyo dhanka maamul goboleedka Puntland Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi Telefishinka Caalamiga Ariel Caynaba.